magaalada muqdisho waxaa lagu qabtay kulan cilmiyeed looga soo horjeeday hindis sharciyeedka tacliinta sare ee Soomaaliya oo ay diyaarisay wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya kaasi oo la tilmaamay in ay ku jiraan qaladaad badan oo qatar ku ah tacliinta sare ee dalka kulanka ayaa waxa ka soo qayb galay madaxda jaamacadaha dalka iyo ururada bulshada rayidka sharciyaqaano iyo aqoonyahanno ku xilleer waxbarashada waxaana looga dooday arrimo salka ku haya saameynta qodobada qaar ee ku jira hindis sharciyeedka Dr. Maxamed Maxamuud Xasan Biday gudoomiyaha midowga jaamacadaha ayaa furitaanka kulanka ka sheegay in sharcigan ay ka maqan yihiin talooyinka saamilayda waxbarashada taas oo u baahan dib u eegis iyo tashi qoto dheer si loo waafajiyo danaha tacliinta sare ee dalka hindis sharciyeedku waxa rabnaa inuu noqdo mid ay ummadu leedahay oo ah mataqaanaa mid madax bannaan oo ummadu ay leedahay aysan noqon mid mataqaanaa la isku jaangooyo oo qof isku cabbiro inuusan noqon aynaad ugu dan leenahay waxaana rabnaa barnaamijka isaga ahi aqoonyahanka maanta inta fadhiyo inay aaraa ra'yi badan ku kordhiyaan kaasoo aan ugu talagalayno runtii waxa weeye jaamacadaha dalkan ku yaala shaqo badan bay soo qabteen aad bay meel fiican bay soo gaareen hindi sharciyeedkan waa arrin muhiima weeye oo loo baahan yahay sidii mataqaanaa loogu sameyn lahaa nidaam iyo dastuur ay ku shaqeeyaan jaamacadaha oo lagula xisaabtami lahaa si tayada kor loogu qaado laakiin aysan noqon hindi sharciyeedka mid qof uu samaysto oo markuu doono magacaabo markuu doono eryo markuu doono keensado ma wuxuu doono ka suubiyo horaan usoo aragnay leeser leer ma horo qabnaa hadda koor baa la suubiyey oo aan lagala tashan dadka stakeholderska waxaan rabnaa hindi sharciyeedka kow inuu noqdo hay-ad madax bannaan oo ka madax bannaan wadaaradda oo iyadu shaqaynayso waxqabata waxaan rabnaa dadka ka noqonaya xubnaha inay noqdaan dad stakeholdersa oo ka imaanayo dhammaan stakeholderska waxbarashada tacliinta sare ka imaanaya ururada bulshada ka imaanaya garyaqaanada ka imaanayo mataqaanaa gabdhaha ka imaanayo ururka haweenka xubno muhiima oo go-aan u gaari kara kana shaqeyn kara sidii tacliinta sare loo jiheyn lahaa in aad looga shaqeeyo aqoonyahanada oo ay ka mid yihiin Dr. Bursaliid iyo Professor Cabdulmajiid ayaa ku baaqay in la dhiso guddi madax bannaan oo ka arrimiya tacliinta sare si looga hortago in dano siyaasadeed ama kuwo isdiidan ay saameeyaan horumarka waxbarashada sare waxaa loo baahan yahay guddi tacliin sare marka la sameynayo inuu madax bannaanaado in hoosta laga xariiqo waa waxaa loo baahan yahay in matalaadiisu ay tahay saamilayda oo dhan inay ku jiraan qodobka saddexaad oo biday uu ka xishooday guddoomiye ii raali noqo oo aniga aan rabo inaan si waadax u sheego waa in laga ilaaliyo dana isdiidan af ingiriiska waxaa ladhaha conflict of interest adoo inta ku jira intana kuma jiri kartid yaan la xishoonin conflict interest haddaan maanta dhihi weyno qabrigaana lagu weydiin doonaa commissionka tacliinta sare caalamiyan waa independent number one labo waa legal entity oo taagan oo keligeed hawsheeda mas-uul ka ah saddex waa dad ehel u ah inay xeeriyaan tacliinta sare marka meesha laga keenayo waxaasi waxay ku xiran tahay bulshooyinka markaa wada jooga ee shaqays arrintaa ka hadlaya haddii odayaasha baanalka ah ay ku mashquulaan qodob hebel qodob hebel ma fiicno arrintani wayna dhaaftay hase yeeshee aan hadda ka gaadhno inaan badbaadino commissionka number one number two aan xasuusino dowladda inay masaajidka ciyaarta ka daayaan dooda kulanka oo si qoto dheer loo falanqeeyey ayaa xoogga lagu saaray qodobada ku jira hindis sharciyeedkan kuwaas oo midooda jaamacaduhu u arkaan in ay culays ku yihiin tacliinta sare ee dalka waxaa la isla qaatay in baarlamaanka aan laga filan inay ansixiyaan hindis sharciyeedkan inta tabashooyinka jira xal loo helayo sharciyaqaan abukaate daahir carab iyo brofesor xuseen iimaan ayaa sidoo kale ku celceliyey muhiimadda sharciyada loo waafajinayo duruufaha dhabta ah ee jaamacadaha iyagoo ku taliyey in wada shaqeyn dhab ah lagu dhiso nidaamka tacliinta sare ee dalka marka koowaad dadka sharciga lagu dhaqaayo waa in consultation lala sameeya sida ayagu ay u arkaan iyo himilooyinkooda iyo waaqica taagan inuu ka tarjumaa la rabaa sharcigu sharci aan dimuqraadi ahayn
ودتكاس فكرادودا ان لغا تحكيلين حال نمكينا ايو دباتتا اغاني محلي كارو دباتوين كالو عصبنو اكينين خلادات كوغو اوين وحار كان كتر وحاكميدا ينو حاو بدن اسكو خالداين وحاكميدا وزارتا شغوين كذا إيو هولي تعلين تسر لغا ربي إنو اسكو نح محوا فرايو وزارتا وحال ربا حار كلاتو وحار كحكومة دا إيو وزارتا إنو نقيحال ربا أوده إذا إيو ماركتي واحاها إيو شغوين كي قمرايان لكن شرعيا وحال لغو تلقلي إنو نداميو تعلين تسر إنو نداميو لغو تلقلي وضبطا قارسي دقودم كتو دبالو كلاتو وعكاد لايان واحية ذا وزارة واحية كمدة هي شغوين كي قبانيس مركا ماشي لنو قصوح وصمه بأيهم خلات كاس وعو كمدة خلاتات كموغضو او شرعي وكجر جامعة ذا وحان مغلعانيقة واركوا كبح ياهي وحي حير اي شرعي عما بسو اخرنا ندريان وابد يسو كوبي لكن قد ديان قد مدح بنان انتو النغضو وانا اللي حيريو برلمان كان سيدا آغربتان إن لو أنصحيو أنو إذا كلا شقين يا وهرين أنت برلمان كلا تجين سيدا ده قدومي عرب وزير كهرة أنو قا أرلايني وزير فارح أنو أبي سكس يدونا يساحب بعد مدة دير بعمر حبرشة ده كسوة شقيني إني إسقى إيه وزير كهجين ندي سي وزير دولي سي يا قاسم يالك لا شقين ده نوا إسنا قانا بعشان ميلير بيسك دافسنت هاي حوجا يروشور أيو بعنت هاي aniga gudiga wasaaradda loo diray hal lagu daro waa waanwaanineyna waanwaantaasna guul baan ka gaari doonaa hadii guul laga gaari waayana baasha inta maba ahee meesha looga taliyay baarlamaanka waay furaha baarlamaankana wax aydan rabin inuu san baarlamaanka ansixin telefoonkii password kana idin hay wa ma santin kulanka ayaa ku soo gabagabeey talooyin wax ku ool ah oo ku saabsan sidii sharciyada loo hagaajin lahaa si ay ugu turjumaan horumarka iyo baahiyaha dhabta ah ee tacliinta sare ee Soomaaliya. Zakariya Ahmed Muuse TV ga Shabeelle Muqdisho.